madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka soomaaliya dogtor xasan sheikh maxamuud iyo wafdii uu hogaaminaya oo ka qeybgalaya fadhiga golaha ammaanka ee qaramada midoobay ayaa gaaray magaalada washington ee dalka maraykanka madaxweynaha ayaa khudbad ka jeedin doono golaha ammaanka qaramada midoobey isagoo la wadaagaya dalalka xubnaha ka ah golaha xaalada amniga soomaaliya iyo dagaalka ka dhanka al-shabaab waxa uuna madaxweynuhu xoogga saarayaa sidii soomaaliya looga qaadi lahaa cunaqabateynta hubka islamarkaana taageero ballaaran oo caalami ah loogu heli lahaa wejiga labaad ee dagaalka dalka looga xoreynayo al-shabaab sidoo kale madaxweyne xasan sheikh maxamuud iyo wafdigiisa ayaa kulamo la qaadanaya mas-uuliyiinta dalka maraykanka waxa uuna xoogga saarayaa sidii loogu heli lahaa taageero caalami ah dadaalka dowladda ay ku bixineyso xasilinta deegaanada laga xoreynayo al-shabaab iyo gaarsiinta adeeg bulsho oo dhammaystiran agaasimaha dhanka warfaafinta madaxtooyada soomaaliya ayaa ka warbixiyey safarka madaxweynaha ee dalka maraykanka madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka soomaaliya mudane xasan sheekh maxamuud iyo wafdi uu hogaaminayo oo ka qeyb galaya fadhiga golaha ammaanka ee qaramada midoobay ayaa soo gaaray magaalada washington ee dalka maraykanka وحنا جمهورية أي وحى وقطب كجدين دونا أماكن أمانك غرميد مدوبي سوق <applause> اللو ذاقية طلقو حبنا كها قلها حارد أمريكا الصومالية يتقال كنا كها أرجع سد على الشباب وحنا مدحونا حوجة صار يا سدي الصومالية اللو قاعد الها ونقبطين تهبك يسدي تاجرو بلارن عالمي هالوجه اللي ها وجه كلبات يتقال كنا طلق <applause> اللو حرينا حسد على الشباب مدحونا محمود يوفدي جيسا يا كل ما كل دوان دونا madaxda dalka maraykanka iyo hay-adaha <muchas> kala duwan ee dalkan maraykanka fadhigoodu yahay waxa uuna xoogga saarayaa dadaalka dowladda ay ku bixineyso xasilinta deegaanada laga xoreeyay argixisada iyo gaarhsiinta adeegyo bulsho oo dhammaystiran iyo in loo baahan yahay taageero caalami ah si loo daboolo baahida baaxadda leh ee ka jirta deegaanada laga xoreeyey argixisada